anigu xasan sheeqo hadii bishii bistalay gabar ugu dhigtayna waa mahadsantahayna waa meesha gali rabaa meesha lagu xiri rabaa mar dhowna maan soo bixi rabinayo dhiiqaa lugaha lagu geliyo waa dhiiqada sheegaysa maxaa waay xasanow musqul warane xasan sheeqo warkaas dhan inaa ka baxdid meeshaas galabta aada rabay ma galaaniyo gelin warane xasan sheeqo meeshaas adaa xabad kalkacsan geeyey waa gal rabaa iga wareejino maandhow gacaliyaha gelin warane xasan sheeqo ummadda dhan shibisay aadooyin ani maxaa igu haysataa waa wiil yaraa taa mustaqbalaad leedahay warane maxaa i leedahay haddaniyo miskadhaafa ha gelin dhiiqada meeshaas horta way buuxsantay allahay bee dad maa ku jiro nimanaa ku jiro warane kuwaas ku jir inaan ka mid noqdaa rabay bay shan sana soo socoto nimanaa ku jiree qolka dhiiqada ha la gelin meeshaas waa lagu ducaystaa qofkii galma soo baxayaa la dhahaba dad ka baxa maa jiri weli nimaa ka baxay saake hadda maxaa sameeyaa xasan sheekow ka bax adigana ha gelin waryah axmed xariin joogsi qolkaa gala seexo fiir aabo adi qayli i murrin leh maa ku jire iga dhamowneyo mujada fahe igaarka wax iskura muhay waa xira aniga bas wakan xir haddaa rabta ani maxaa igalaada dhashee okay waaye asxaan iifal baliis baa xirisid saldhiga shibis igu soo xir shalay imaan saldhiga shibis roob camal igu da-oye maxaa laga sheegay igaarkee maxaa jira saldhiga waa waalantaa walaa gabar qurux badanaa saldhiga taliya looga dhigay yaaba hayna kenya igaarkee lamadeena caawa xagan kula seexaaye ayoodi ma